indhaha aad ku arkaysay musaasirkaasi arday kan maxay u qabowayeen tan oo ka dambi badane oo gabdhaha wiilasha iska tataawanayaan oo ay u marinayaan waxyaabo aan jirine wadaadow kan maxaa u arki weyse sida gabdhaha ragga loo geynayo oo filinka ku jira sida dharaagiska sida dhallinyarada hubka indhaha kale waxaa ii baxday dhaqan xumada ee soomaalida raadinayso oo filinkii iskuulaadkii waxaas ku saabsan oo laleeyahay iskuulladiina been naga gudbinaya war iskuul maxaa waa macalim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda qaaliga ah waxaad inlahay subax wanaagsan galab wanaagsan habeen wanaagsan wax kastay kuu ta wanaagsan waxaa ku rajeedo caafimaad qumaalinta taana muuqaalka si nabada ku daawatad ugu horeynba abdeedkiina saa urusocto maalinta afar muuqaal xubo dhacay muuqaale xiisa leh iyo weliba muuqaalo xaqiiqada ku saabsan subscribe saar sidoo kale muuqaalka laig garay qof kasta muuqaalka daawan laig ka saaro muuqaalka hala gaarsiiyo ugu yaraan 4,000 laig come on guys ilaa brito muuqaalka laigtiisa hala kordhiyo okay waayahay sida muuqaalka sare ku soo hortay muuqaalka isagoo muuqaal xaqiiqada ku dhisan runtii ilaahay aan ugu jecel inaan runta ka hadalno dad baan ugu xiran 100,000 qof ay ugu xiran runtu way fiican tahay sida ognahay maalmahan waxaa social media haysto filin lagu magacaabo ama musalsal lagu magacaabo musalsalka arday filinkaasi oo dad badan oo macnaha lacag la soo siiyay oo si loo fashiliyay filinkaasi ay ka soo horjeesteen haddaba dadkii ka hadlay filinkaasi musalsalka lagu magacaabo arday oo ay ku haysteen inuu dhaqan xumo badan ay ku jiraan dadkaasi haddaba maxay u arki lahaayeen arrintan ayada muqdisho waxaa laga furay xarun qasqaska lagu mariyo gabdhaha yaa u marinaayo ragga u marinaayo niman hadda nimankaasi ajnabi bay ka yihiin niman walaalahooda maaha gabdhahaasi wiilal dhashta maaha wiilal qabaan maaha wiilal ay reer yihiin maaha waxaa furatay xaruntaas shirkad baa furatay rag baa ka shaqeeya gabar kasto imaado waxaa waajib ah inuu wiil u mariyo qasqaskaasi ma diidi karto haddaba qaar ka mid ah sawirada waa kuwa fiiri gabadhaan bal fiiraadi wiil baa u marinaya su-aasha waxay tahay markada dadkii lahaa musalsalka arday anshaxumo baa ka buuxdo waa ka soo horjeednaa anu musalka waa fiirsaday musalsalkaasi xaqiiqo ka hadlaya waxyaabaha soomaaliya karoco ka hadlaya inkastoo musalsal xataa uu dembiya laakiin dadkii arkaya indhaha ay ku arkaya musalsalkaasi maxaa diida inay ku arkaa arrinta ilaa muqdisho waa labada arinbe xamarikooda dhaceen yacni marar qaar ma fiicna mugti inaad diin adoo xogsanaya sheekh iska dhigaayo inaad inta kombani qaasa kusoo laaluusho hal meel aad taageraysid musalsalka arday astaan dad kale ka shaqeynaya inay fashiliyaan culimmadii mirkada dhahay culimaanahana musalsalkaas oo kasoo horjeednaa dhalinyarada soomaali baa lagu fasaadinayaa culimmo tan baa ka hadashiin raalli noqde tan baa ka hadashiin waa ujeedin gabdhaha qasqaska loo marinayo waxaa u marinayan waa rage oo gabar gabar kale u marinaysa maahane ama wiil wiil kale u marinaya maahane tan maa laga hadlo bal dadkii shalayto musalsalka arday caynaayo oo lahaa anshaxumo baa ka buuxdo inkastoo musalsalka waxaa ujeeda 1.14 ku gaaray dadkii arrintaasi lahaa waa kuwaana ka mid a kuwa may ka hadlaa micna taqriiban 28 sana waxaan ku noolaa waddan bilaadiin ah oo yihi ilaahow kuma aaminsanin jiritaankaaga haddana markaan filinka daawaday waxyaabaha aan ka arkay waddamadaasi way diidi jireen lama soo saari jirin wadaadu waxaa leedahay taqriiban 30 sana waxaa ku noolaa waddan bilaadiin ah waddanka bilaadiinta ah aad ku nooleed sidaan buu ka jirta indhaha aad ku arkaysay musalsalkaasi arday kan maxay u qabowayeen tan oo ka dambi badane oo gabdhaha wiilasha iska tataawanayaan oo ay u marinayaan waxyaaba aan jirine wadaadow kan maxaa u arki weyse bal dadkay ku qabtaan way xabisi jireen sida gabdhaha ragga loo geynayo oo filinka ku jira sida dharaagiska sida dhallinyarada hubka wadataa markay ku arkaan waa la xabisi jiray 5 sano 4 sano waa la xabisi jiray adigoo muslim sheeganaya haddaad faafiso waxaa sow maaha idan waxaan ku leenahay shame on you sheekow anagoo muslim sheeganayna saa ma samayn karnaa marka tan ma banaanta ani micnaheeda maa inaad difaacaya musalsalka arday musalsalka arday waan daawaday 5 ilaa 10 daqiiqa dhammaystay yacni waxumaana kuma arkin inkastoo filim oo dhanba uu dembi yahay laakiin waxaa kasii dembi badan arrintan magaalada muqdisho waxaa laga furay xarun dumarka loogu mariyo qasqaska ama waxyaabaha la isku cadeeyo halkan daawada ayaad ka gadanaysaa si lagugu tijaabiyo adiga ayaa lagu marinayaa daawada aad halkan ka gadato isla halkan ayaa lagugu tijaabinayaa weli gabdhahan loo marinaayo isheeg qasqaska oo raggan u mara iska tataawanayaan xitaa waxaa u jeeda wiilal badan oo leh xaruntan shaqa ka haysanina
شقك راس روان كبريان أي والله أنت إن قبلها سكت تبتن على يا ويل حتى إن ماشي أكوار جورك سؤال كيسو سفهم وعينه ماشي تكوار كيدا وقصص دونيسو بدي ذكرته وأمرنا عليه مركا مركي وحلا جهاد الله وحافي عن إن حقيقة لا يحلو ورنت إلى أن وجه عليه إن رنت اللي وجهه في رأي هؤلاء أن كلتهم حدنت مثل كاس تابعوا عبها يا مساج كجرة مدارستي جامعات كجوة جعيل جلهايا إسوارا هيستا قال الكريسيه ما مله أرض يديرها يا ووح صوص على وقبل حار لجوس مينا يا معناه وحال ولاية هاي رسالة دي عن كوس صدري ولي ماشي هرب كام جاري وحي أربع سقوط لمن وحويا دكتوري لجوسينا يا الله ربتينا كل دكتوراتي هاي ذا دكتوراتو أبو دكتوراتو مدن ولا حويني أنا جوا هاردي سوماليو وتعليمي وتربية برياسينا يقولوا دالين مدو باين لغة المامو متك أردن دين تسلم هاي ده حالة قرر لا كسي إن أكو أردت مزور كاسي كو أرد قبلها هني ولا جاي أبغى قبلها إني بريس أو كشمشان أو قصة سلومري هك أجنبي كه بقى عمرنا رونتو في عن تمرك هل أنا بكل سين كل مزور كارتي مزور كارتي درك وحكس على مجدين ورفارح لو باستو أي حليم وعمرنا قصص حتى أجنبي كريهن يا أبني بس وحديد في الصومال ولا على وعي أجنبي كلامه يا تحسن كينا نيكي شرم بوي اها يا سيدو كلي وحو تاغيري مسلسل كاردي اسو دهي داد كاس وا داد عاد قاتيالا او كحن هرمرك استمينا ولالهن ولالهن هرمر بي استمينا فيري 1 دي 4 ديز ا دي 1.1 مليون 1.2 ا دي 1.2 مليون 4 ديز افر مالموت با فيري وحس سومالي هرمر هدي لا غارو تلاابا لا قاد مالين ولبو maalum buu hadaabana netflix iyo filma american iyo hadii ma ta afirsana walaalahay film ay soo sameeyeen kaas waa dambi laakiin netflix iyo hindida iyo baagalay in la fiirsado jeneeski soo raaha dhaha in la daawado taa waa halaal laakiin in la fiirsado wiil iyo gabadh Soomaaliyeed faarax iyo xaliimo film ay soo sameeyeen waa xaraan taasna waa halaal wax aqliga bilaadanka uu san qaadanaynin waay bal sharan bay la daawado sayn muxuu leeyahay filmka arday waa dhaqan xiyaa filmka arday saamay filmka aswaal socda waan taageer sanahay trailerkiisa buu keystaa daqiiqda ugu horeysana wax dhaqan xuma ku ma jirin dhaqan xuma laga barbaaraya idaada kale waxa ii baxday dhaqan xumada ee Soomaalida raadinaysa oo filmki iskuulaadka iyo waxa ku saabsan oo la leeyahay iskuuladeena been laga gudbinaa war iskuul maxaa waa macallimiin oo aan waxa arkay dugsi oo ardaydooda qaramsanayaan Soomaaliya laga helaa iskuul bintaan la gaaray qolal oo la soo dhigay ilaa ay bisanay idin kale soo dhigay had koodara ugu dambeeyay weelo qaramsada leh dhalinyarada hadda jirtana oo ay fiirsadaan filmkaas iska dhaaf marka waxa lagu yeeshay filmkaas waa garan lahayd the best film in Somalia ever away marka madaxweynaha natii dalku maar u laayay xuquuqii kale ee caadi iska dhiga xaqiiqo kaada sharan boo wuxuu dhahay filmkan waxay leeyahay lagu heysta macallimiinta baa loo gafaya film aalude film wuxuu ka hadlaa wixii dhaco dhacdo ka hadla xilligaas taagan dhacdooyinkii Soomaaliya ka dhacay Ilaahay ka cabsada miyeyso ku jirin macallin farxumeenay gabadhii oo ardayga u heet iyo wali wiilkii oo ardaygu ahaa waa aragnay hadii la iftiimi marka oo la dhahay filmkan waxa ku iftiiminayna macallimiinta iyo dugsiyada dhibaatooyin ka dhaco waa sax laakiin in la daawado إلا داودو Netflix يهيون بلغو دفرو فيلماتين ديدا مسلات كودي إيو إلا فيرسو وحلال إن كي سوماد إلا داودو وحاران سيدو كالي إن قبداء قسقس لومريو أرنتا موسكرا إلا لغا آموسو وحلال وحيابا قار موكتي سوماد إلا فاني إيو أركان وإسكا كفتما حاد دي أو حكاد ليسين علما دي أو كسو أدلا فيلمك أردي حاد دي أو حكاد ليسين أو إي إذن كتاهي ألاك عبسي أو حقيقة إذن كتاه tan kasoo hada tanag hada mudan tanadi ku taageeray hatta because faarax lo baasta xaliim qasas umarna ma la cadi waxaanu bal muqaalka saxiya muqaalka isaga wixii kale leed raayiga comment-ka waxaan leeyahay bisan laf